kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya socdaalkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee saldhigga military ee sbarta oo daboolka ka qaaday laba arrimood oo xasaasi ah kuna aadan dhinaca militariga iyo siraha la xiriira xagga ammaanka ee dowladaha soomaaliya iyo turkiga halka ay ku haminayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka soomaaliya waxay wadaan muushin ay doonayaan inay kalsoonida kaga laabtaan haddii uu u hirgalo guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya sheekh aadan madobe ma waxa uu dul istaagay halkii xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maxamed sheekh cismaan jawaari kenya waxay ku dhawaaqday waqtiga rasmiga ah ee ay daabulayso qaadka waxayna faahfaahin ka bixisay sababta keentay in hogaamiyaha soomaaliya uuna tegin magaalada nairobi kulamada gaarka ah ee ka soconaya magaalada nairobi una dhexeeya wakiilada soomaaliya ku matalaya shirka urur goboleedka bariga afrika ee gaad tirada xildhibaanada doonaya inay xilka ka xayuubiyaan madaxweyne lafta gareen oo sii kordhayay iyo wararka ugu dambeeyey magaalada baydhabo oo dadaalla ay ka bilowdeen hogaamiyaasha mucaaradkii muuse bilxi oo kulan adag maanta yeelanayo xasaasi ah natiijada la saadaalinayo iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan inta daawatan waa qayb ka mid a qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran subscribe sar jarnalka si ay mar walba ku soo gaaraan xogaha iyo wararka kala duwan ana ku bilowna madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarunta barafleyda ah ee lagu tababaro ciidanka militariga soomaaliya kuna taala waddanka turkiga halkaas oo lagu tababaro ciidamada kumaandooska soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa askarta waxa uula fariistay koox koox waxauna ka xoguraystay xaaladda nololeed sida tababarka ay u qaataan niyadoodu sida ay tahay iyo sidoo kale waxa ay ku haminayaan madaxweyne xasan ayaa sidoo kale waxa uu ka xoguraystay ciidanka sida ay u qaataan casharada iyo sidoo kale qalabka militari ee yaalla goobta sida uu u kaafin karo xirfadooda intaa kadib waxa uu la kulmay tababarayaasha iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee iskugu jira soomaalida iyo turkida ee ku sugan xerada barafleyda ah ee lagu tababaro ciidanka kumaandooska soomaaliya madaxweyne xasan ayaa booqday sidoo kale kaydka hubka ee ciidanka jamhuuriyadda soomaaliya loogu talagalay islamarkaana ay tababarada ku qaataan halka kuwo kalena loogu talagalay in lagu qalabeeyo marka ay dib ugu laabanayaan waddankooda labada dowladood ayaa waxa ay muujiyeen inay sii xoojinayaan isku duubnida iyo sidoo kale wada shaqaynta dhinaca militariga iyadoo dowladda turkigu laba jibaari doonta dadaaladeeda dhismaha ciidanka qaranka saldhigani waxa uu muhiimad gaar ah ugu leeyahay ciidamada tababarka koowaad ku qaatay gudaha soomaaliya gaar ahaan xerada turkisom kuwaas oo tababarkooda ku dhammaysta aagga barafleyda ah ee islamarkaana loogu talagalay in ciidanku ay jir ahaan iyo sidoo kale maskaxaanba ay la qabsadaan xaaladaha kala duwan ee dhinaca cimilada madaxweyne xasan ayaana waxa uu sheegay in turkigu uu yahay walaalaha koowaad ee dunida islamarkaana soomaaliya ka garab taagan sidii loo xoojin lahaa quwadda militari ee soomaaliya dalal badan ayaa isha ku hayay islamarkaana filayay in xiriirka turkiga iyo soomaaliya uu meesha ka bixi doono maadaama madaxweyne erdogan uu la kulmayo cadaadis weyn oo kaga imanaya dhinaca mucaaradka kuwaasoo doonaya in la hor istaago mar un dhaqaalaha faraha badan ee lagu bixiyo maalgelinna loogu sameeyo ciidamada militariga soomaaliya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka soomaaliya ayaa waxay abaabulayaan muushin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda mase dhab ah in guddoomiye sheekh aadan madobe uu dul taagan yahay buundadii xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed sheekh cismaan jawaari xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu ka gadooday qaabka loo qaybiyey doodii la xiriirtay arrimaha miisaaniyadda iyo habkii guddoomiyuhu uu maamulay ayaa waxa ay wadaan muushin kalsooni kala laabasha iyagoo sheegay in guddoomiyuhu unan u sinnayn golaha sidaa daraaddeedna xildhibaanada qaarkood uu ka xirtay mikrofoonka halka kuwo kalena laga hor istaagay in ay soo bandhigaan aragtidooda guddoomiye sheekh aadan madobe ayay sidoo kale xildhibaanadani ku eedeynayaan in uu u muuqdo shaqsi un ku howlan aargoosi siyaasadeed iyo arrimo aan dan gaar ah mooyaane dan qaran aynan ku jirinin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka islamarkaana u badan xildhibaanadii kulanka golaha shacabka ee dhowaan looga doodayay miisaaniyadda oo dhaliilo badan ay ka jireen
ayaa waxa ay yihiin kuwa horbooday qorshahan waxayna sheegeen inay gaarayaan ugu yaraan 20 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyagoo rajo ka muujiyay in tiradoodu ay sii kororto inta baarlamaanku fasaxo uu ku maqan yahay isla markaana laga gaarayo 16 bishan shaqadan maxamed nuur shaqadan madobe gudoomiyaha golaha shacabka ee jamhuuriyadda soomaaliya oo hadda ku maqan dalka Saudi Arabia ayaa waxa uu muuqday inuu dul taagan yahay buundada la jabtay isla markaana xilka xayoobintiisa soo dadajisay gudoomiyaha hore ee golaha shacabka shaqadan waa maxamed sheekh Cismaan Jawaari arrinta miisaaniyadda xilligan dabagalka lagu hayo ayaa ahayd arrinta uu sababsaday maxamed sheekh Cismaan Jawaari isla markaana waxa uu sidaan oo kale magacaabay guddi oo xil saaray inay dabagal ku sameeyaan hantida dawladda oo waqtigaas guddiga ay daba taagnaayeen 34 milyan oo lacagta Mareykanka ah isla markaana ay ku tuhmayeen waqtigaas madaxtooyada taasi waxay keentay in xilka laga xiyoobiyo iyadoo natiijada la gaarin isla mowduuca ay guddoomiyaha shaqadan madoobe dib u furay waxa uu abaabulay guddi kale oo arintaasi dabagal ku sameeya isla markaana su'aalo iyo baaris ba ku sameeya arinta la xiriirta miisaaniyadda 4 sano ee la soo dhaafay waxana taasi ay markan horseedaysa kacdoon siyaasadeed oo ka dhex bilowday baarlamaanka dawladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday waqtiga sida tooska ah ay u bilaabayso daabulida qaadka miroga ee ay u daabuli jirtay gudaha Soomaaliya wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya Beto Munya ayaa waxa uu xaqiijiyay in wax yar uu dib u dhacay heshiiskii labada dawladood ay kala saxiixan lahaayeen kuna xiriiray arrimaha qaadka iyo sidii Soomaaliya loogu geyn lahaa waxa uu sheegay in labada dawladoodba arrintan ay u baahan yihiin isla markaana baahi weyn loo qabo waqtigan in qaadka loo daabulo Soomaaliya marka laga hadlayo gudaha Soomaaliya halka bulshada Kenyana iyaguna ay daneynayaan in ay dib u soo celiyaan xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya Beto Munya waxa uu sheegay in heshiisku ahaa in la saxiixo marka uu soo ilaado shirka horgoboleedka bariga Afrika ee GAD balse arrintaas ayaa dib u dhacday sababo la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay dalka Turkiga waxa uu meesha ka saaray in hoggaamiyasha labada dhinac khilaaf uu ka dhaxeeyo isla markaana ay ku kala aragti duwanaadeen arrimaha qadiyadaha wada xaajoodyada iyo habka dhinacyadu ay doonayaan in heshiis u galaan taasi waxay sababtay in sida uu tilmaamay aynan xilligan macquul ahayn wararka la soo baxay ee la xiriira in labada madaxweyne khilaaf uu ka dhaxeeyo waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya safarka ugu baxay dalka Turkiga waa mid ku dheeraaday balse dhawaan uu soo gaari doono magaalada Nairobi si uu saxiixo heshiiska qaadka isla markaana loogu fasaxo diyaaraduhu inay u bilaabaan gudaha wadanka hoggaamiyaha mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta leh kulan xasaasi ah kaasoo diiradda lagu saarayo arrimaha masiiriga ee Soomaaliland iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay cirka isku sii shareereysay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Soomaaliland lana xiriirta arrimaha doorashada iyo sidoo kale saluug ay qabaan xisbiyada mucaaradka kuna aadan in doorashada waqtigeeda aanan ku dhacayn ayaa waxa maanta kulan isku hor fariisanaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cid Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale hoggaamiyaha xukuumadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoo waliba dirada la saarayo arrimaha la xiriira habka ay tahay in loo maamulo loona wajaho waqtiga doorashada iyo sidoo kale in xukuumaddu aynan haba yaraatay hortaagneyn in dadku ay muujiyaan afkaartooda yaraahdooda la xiriirta habka dimuqraadiga ee doorasho ay u dhacayso waxaana sheegay in arintaas ay u hor istaageen dibadbaxyada ay tahay oo kaliya in boob lagu sameeyo hantida in amaanka la qalqal geliyo iyo in kooxo kale ay ka faa'iideystaan markan hawluhu sida ay u socdaan ee arrimaha doorashada si walbaba haatee dad badan ayaa waxay qabaan in kulankan oonan miradhal u ahayn markan marka la fiiriyo xaaladda ay ku jirto Soomaaliland maadaama dhowr jir sidaan oo kale lagu guuldareystay wada hadallo lagu qabtay isla markaana ay isugu yimaadeen mucaaradka iyo muxaafidka waase kulankii ugu dambeeyay oo ay yeelanayaan dhinacyada isla markaana la filayo in Soomaaliland ay ku soo xirto jabtarkii xasilooni darrada siyaasadeed ama in ay ku sii jirto xasilooni darrada maadaama dhinacyada ay gacantooda ku jiraan go'aanada la xiriira mustaqbalka iyo masiirka madda tirada xildhibaanada doonaya inay xilka ka xayoobiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axmed Xasan Maxamed Lafta Garen ayaa sii kordhaya iyadoo waraaq ay daabaceen xubnaha guddiga joogtada ay xaqiijinayso in ajendaha baarlamaanka lagu darayo aragtida ay wataan xildhibaanadan lana xiriirta soo jeedin kalsooni kala noqosho madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya
موضوع على حريرة كاسو اي تلمامين انو نقون كرو ميد حليغان حليبانادو اي اوود شريعي ايو ليهين ان اي قادان تلابان نو عاسا صدح يطبان حليبان ايا وحا اي فوران بيش كوكو باد اللي حريرة موشنكا كاليسوني كلا نقشادة قدامية قراها وكيلادا و مدحونها كوفر قلبيد الصومالي عبد العزيز حسن محمد لبتقرين يضو حليبان نداس اي تاريخيان ان كلان كدعيا سيديد اللباتان كبشان اسلامر كان ان لفريسان دونه اي ستوس اوكين ايان موشن كودا حليبان ندان وحاهو قامين ايا حليبان نبادن وقار كود شيقي ان اي كنو ليهين حالة دادك مارك اللفيريا حقوق دو دي اولان صديف يسيدو كل حريات دي اولاقا حيوبيي إن جباد جوكتاه يدباتو ينكلو أي لكل ماان سوال بابا ها هاتي وحا إيش اللقو هيا دقاقيدة كالسعودة ديگانادة كوفرق البس سماليا يدو مدحوين عبد العزيز حسن محمد لفتا قرين غور هرابا وامر كوب بحيي إن لقادو تلابو ين لوغو هرتاق إيح لبانا دهاس وحالاقا يابا إن كولان كاسي كولان كوهر ريال لقبتو إسلا مركانا دلهاكيو تريد إيح لبانا ده intal og yahay oo mooshinkaasi saxiixdana xasaanada laga xayubiyo qaar kood waxay musaafiris ay ugu sugan yihiin magaalada muqdisho dalka kenya iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan wadanka gudahana daawada intaas waxa ku dhana warkii oo kaga imanaya dhanbaalka wararka ee nabadgelyo